dagaal culus ayaa ka dhacay aagga magaalada ceel afweyn ee gobolka sanaag waxaana ceeb weyn ay kasoo gaartay jifada habar jeclo ee beesha isaaq oo ku cebooday kadib markiisi arxan darro ah ay u dileen wiil yar oo abti ay u ahaayeen wiilkan yar ayaa waxa ay ku dileen middi iyo faas waxaana marka sawirka laga soo qaaday la fiiriyo isagoo la geeyey isbitaalka cilaf weyn meydkiisa ka muuqanaya in middi iyo faasba la ysugu daray faas ayeyna kaga dhufteen gumaarka isla markaana waxaa halkaas kaga yaala dhaawac xoog leh oo macawis yar oo wiilka loo xiray korkeeda ka muuqanaya faaskan gumaarka kaga dhacay ayaa waxa uu haystaa xudunta hoosteeda ilaa xibinta taranka ee wiilka oo uu muuqanaya dhaawac xoog leh oo kaga yaalla gacmaha dhuunta iyo meelo kale oo calooshu ka mid tahay ayaa sidoo kale ay kaga geysteen dhaawacyo xoog leh wiilkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa habaryoonis waxaana si weyn ay isku hayaan habar jecloabaajfo ayaa mid waxay u dagaalamaysaa wa daga si goobonimole waana habar yoonis habar jeclo ayaana waxay u muuqataa inay u dagaalamayso si wuxuoshnimo ah oo aan ahayn dhaqan soomaaliyeed iyo mid islaan toona waxaana wiilkan yar ee ay abtiga uyuhin, aha, wah, Waxanaah, u yihiin u ahaa waa sideed jir ilaa toban jir inta udhaxaysa waxaana uu joogay xaafada hooyadiis oo ah habar jeclo wiilkan sheeka la yaab leh ayaa ka taagan gudaha ceel afweyn colaada ayaana cirka isku sii shareertay kadib markii abtigiis uu ula dhaqmay si layaab leh wiilkan ayaa abtigiis waxa uu ka kaxaystay guriga walaashiis oo wiilkeeda uu u joogay waxa uu u kaxeeyey sidii abtinimo isaga oo, oo, oo iska dhigaya in uu magaalada u raacayo islamarkaana ay isla soo laabanayaan sida lagu yaqaanay kol horaba balse ninkan wiilkii yaraa ee uu abtiga u ahaa waxa uu u gacangeliyey xubno qoyskiisa habar jeclo ah oo si arxandarro ah wiilkan u dilay hooyada dhashay wiilka oo habar jeclo ah walaalaheedna ay wiilkeedii ka dileen ayaa waxay ka maroor dilaacsan tahay xaaladda iyo dhibaatada gaarka ah ee ay wajahayaan waxaana si weyn ay ugu muuqdeen dhinacyadu in ay ceeb fashil iyo fadeexad dhex taagan yihiinnfcaariga brjeclo ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen si walba u guuldaraysteen si walbana ay u ceebeysan yihiin dagaaladii deegaanada s c oo qeyb weyn ay ka ahaayeen ayay ku ceeboobeen mar kale ayaa hadda dagaaladii jifooyinka iyo beelaha oo haberyoonis ay sayeen ay umuuqdaan in si weyn ay ugu ceeboobe wiilka haberyoonis ee abtiga loo ahaa ayaana arintiisu ay baraha bulshada si weyn uhaysataa taas oo ceb iyo fadeexad ku ah dhammaanba dhinacyada kala duwan ee arimahan ay saameynta ku leeyihiin naflacaariga habar jeclo ayaa u muuqday inaysan ka sariiganayn ceb iyo guuldarro iyo faaxisho toona isla markaana si gaar ah arintaas waxay u taabaneysaa iyaga sidoo kale odayaasha dhaqanka habar yoonis ayaa hadda waxa ya la ay ka fekarayaan go'aanka gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabada ay ku wajahayaan ficilkan argegaxa leh ee lagas, ee ay la soo baxeen habar jeclo islamarkaana ay dadka ku beegsanayaan kuna ugaarsanaya taas ayaana waxay muujinaysaa in lama horaan ay tahay in la, la qaato tallaababa tallaabada ay ka adag tahay islamarkaana la dhiirigeliyo go-aanba go-aanka uu ka liito habar yoonis waxay sheegtay in aysan mar dambe iyaguna gobonimo dagaalamayn oo ay ka dhiidhinayaan wiilka yar ee abtiyaashiis ay qaarijiyeen isla markaana sida arxandarrada ah ay u dileen taas oo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso marka la joogo dhankaas iyo naflacaariga esnam naflacaariga snm ayaa waxa ay kala dhexdhexaadin layihiin arrimahoodii siyaasada gudihii qayladhaan ayaana ka socotadhowaan habar jeclada sidaan u dhaqmeysa ayaa sheegtay in go-aano ay soo saareyso si loo heshiiyo balse dhammaanba go-aanadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee la qaadayey waxa ay u muuqdaan in ay meesha ka baxeen qaar ka mid ah beelaha gobollada waqooyi ayaana diiday beesha gadubiirsay ayaa ugu horeysa rofeor axmed ismaaciil samater waxa uu sheegay isagoo cariga mareykanka ku sugan in jabhada gadubiirsay uu taageeri doono uusanna aqbaleyna in habar jeclo oo keliya go-aan ay iska qaadato isla markaana jifooyinka kale ee isaaq ay iskaga qancaan oo iskaga raacaan waxa uu isweydiiyey dadka gobolka awdal iyagu maxay yihiin maxay tahay shaqadoodu maxay qabtaan maxay ku leeyihiin goboladan maxayse ka og yihiin khilaafka jira wauu sheegay in tillaabooyinka socda iyo qorshaha la qaadayo iyo go'aamada la isku raacayba ay muujinayaan in halbeel ay ka shaqeysanayso gobolada waqooyi isla markaana waxa uu sheegay taas inaysan suurogal noqon karin aysan aqbaleyn isla markaana aysan marnaba taageeri doonin waxa uu sheegay in muhiim ay tahay ay ay in la dhegeysto oo ay diidan yihiin go-aankan iyo heshiiskan isla markaana qodobadaas aysa aqbali doonin waauusheegay inay soo jeedin doonaan qodobo kale oo wax kuoola isla markaana ay si toosa banaanka usoo dhigayaan cebtaiyo fadeexada heshiiskan tooska uu ugu dhex jiro isla markaana saameynta ku le neflacaariga snom si walba ayaa arintan u saameyneysa waxaa la weydiiyey haddii sida kol hore dhici jirtay dadka gobolka awdal oo isagu ka mid yahay dheg jalaq loo siin waayo la dhegeysan waayo islamarkaana laga tixgelin waayo waxa socda waxuuna sheegay in ay jabhadda gobolka awdal taageerayaan islamarkaana ay garab istaagayaan oo ay hiil iyo hooba la garab istaagaya taas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa naflacaariga esanom iyo sidoo kale tallaabooyinkooda waxauu sheegay haddii la dhegeysan waaye dhaqankooda waxgaradkooda aqoonyahankooda dhallinyaradooda siyaasigooda iyo sidoo kale waa shiiqooda iyo culimmadoodaba yaa ay tahay cidda gobolkan oo hadlaysa cidda dhegeysan doontaa ama cidda si gaar ah wax looga weydiin doono taas ayuu ku sheegay inay tahay mid mar walba muujinaysa in ay dhinacyadan qaateen go-aanba go-aanka uu ka adag yahay isla markaana ay dhaqan geliyeen tallaababa tallaabada ay tallaaba ah ka muhiimsan tahay tallaabooyinkooda iyo go-aanadooda ayaana waxa ay yihiin kuwo hadda muujinaya in si toos ah banaanka ay usoo dhigayaan caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya neflacaariga tani waxay uga dhigan tahay oohin ceb iyo sidoo kale calaacal ayayna bilaabeen iyagoo dhinacyadu si walba bannaanka u soo dhigay guuldarrooyinkooda fashilkooda jabkooda iyo sidoo kale ceebahooda gaarka ah ee dul hoganaya naflacaarigu waa ay guuldarraysteen way jabeen way fashilmeen waxayna ka dhigan yihiin tillaabooyinkoodu inay yihiin kuwo mar walba saamaynaya xaaladaha guud marka mar mar ke e la fiiriyo brofesoorka iyo go-aankan uu qaatay si weyn ayey guga qaylinayeen islamarkaana uga cabanayaan jifooyinka kala duwan ee isaaq waxaana ay u arkaan inuu yahay nin wixii ay lahaayeen geesta ku haysta asna waxaa laga dhaadhiciyey been ah in uu dadka wax la leeyahay arintaas ayaana muujinaysa hadda sida ay dhinacyadu u kala fog yihiin habar jeclo dhan walba iyada ayaa dhibaato ka wada وحين حال كيد او مريا ان اي حد عرورتي يريرا اي اي او احاين والدك اي لايان ولي بس ارحان اي أدلة وقبل في تيفي لسو عسيادوه شو وركنا في العارق اسنا يقول دروي كودا